سلام عليك يا رسول سلام عليك يا علي سلام عليك صلوات الله عليك. munaasabadani caleemasaarka Chief Caaqil Cabdi Maxamed Baadil ee lagu qabtay deegaanka Coofley oo qiyaas ahaan 15 kiiloomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay taasi oo ay ka soo qayb galeen suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo suldaanka guud ee beesha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa siyaasiyiin tiro badan oo ka mid yahay Mujaahid Ibrahim Dhagaweyne iyo xubno kale oo muhiim ah waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi. 10 sanadood Chief Caaqil ku soo shaqeynayay قديم ماذا كعلى مسارتين قلت يوم هتجي لكن وحكت على إلى خرج غير قابضة وصلنا كدكتا ويرجع صوبي في الدونة هذا يرجع Chief Caaqil كريم وChief Caaqil كل الصومال لنا كل القبيلة كل غير حريضة ونين دقسيا ونين hawsha ka dabaalan kara waxa la idin ka rabaa rag iyo dumar sida u hareer taagantiin oo hareer taagnaataan gobolka Gabiley sidoo baarlamaan u yeelan lahaa uu noqon lahaa gobolka toddobaad ee Somaliland population ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanba sharci ahaan waa isku dhamaystiray hawsha inteeni baa ka dhiman amarkiisa qaata oo sida maanta u caleema saarteen ugu hogaansana reexareed marka la sii dhaadhacna reexareed maanta nin umay dhaafin horta jiifka waa loo ducaynay kii lagu raysto ilaahay ka dhigo ummadda la wadaadeen Chief Caaqilkii ugu facan weynaa gobolkan waxuu leedahay ilaahay mid inagu filaana oo halkii sharmaar ka gaala ilaahay ha ka dhigo. waxa kaloo iyaguna isla munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyay qaar ka mid ah cuqaasha ugu miisaanka culus ee gobolkani Gabiley. Chief Caaqilka reerkiisa raaxaneed barre saasuu ku yahay rabaa maanta Cabdiraxmaan Baadil cuqaasha gobolka Tanaaba waxa baqaya waxaanu kugu ducaynaynaa horta ilaahay hawsha ballaaran inuu ilaahay ku safiro ilaahay aad kugu safiro waa lagu kufaa كنتها سكية والله وكفا كنت مشوار والله وكفا كتجس عبادنا والله وكفا iyadoo geesta kalena ay halkaasi ka hadleen isla markaasina ay hambeliyeen qaar ka mid ah cuqaasha beesha uu ka soo jeedo Chief Caaqil Cabdi Maxamed Baadil hadalkii uu tabeeyay wuxuu ahaa 30 sanadood waxa maanaan doora taasi ma aha cid ma hayno maahe waxa weeyaan in umaanaan gacan banaanaan wey inta waa la iskugu tago waanu gacan banaanaan wax anaga naga yimid oo aanu baarannay oonu raadkii xagaa dheera raacnay oonu saa soo saaray wey intii horaba ee la dadaalayay hawshii socotayba dhinaca iyaga annaguna waanu ka wadnay hawshaasi maantana way dhacday caleemasaarkaasina raali baanu ka nahay waxaanu ku maqnayn hawl farsamo oo arrinta lafteeda khusaysa alxamdulillah hawshiina way naga dhamaatay sidaasaan ku caleema saarnay. Caaqil Cabdi Maxamed Baadil aanu ku soo dhaweynaa oo dadka ummadda ka soo qayb gashay waa soo dhaweynaa si qiimo iyo qurux badan waa soo dhaweynaa. gabagabadii munaasabadaasi waxa soo gunaaday Chief Caaqil Cabdi Maxamed Baadil Chief Caaqil ka uu noqday marti sharafta badan ee reer Somaliland ka kooban ee uu ka yahay suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Sultan Maxamed Cabdilqaadir Sultan Nuur Sultan Mawlid Ali Sabayse Sultan Shariif Batuun Mujaahid Ibrahim Cabdullaahi Xuseen Dhagaweyne Ali Jaamac Guuleed marhaban iyo masaddexaad inaad ilaahay noo baridaan ee xilkaagu soo asturo wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Sakariya Nuux Ibrahim telefishinka caalamiga SBC gobolka Gabiley.